magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea waxaa ku sugan wafdu hoggaaminayo madaxweynaha dalka Xasan Sheikh Maxamuud, halkaas oo ay mas'uuliyiintu gaareen gelinkii dambe ee shalay. Maanta waxaa la filayaa in halkaas kulamo ay ku qaataan madaxweynaha dalkaasi Eritrea Siyaas Afwerki iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud, kulamadaas oo looga hadlayo xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Eritrea, qaabkii loo xoojin lahaa, iyo qodobka ugu muhiimsan ee ah arrinta ku saabsan 50,000 askari ee tababarka lagu qaaday dalka Eritrea sanadkii horena tababarkoodu dhammaysteen, isla markaana dowladda Soomaaliya iminka ay qorsheyneyso in askartaasi dib loogu soo celiyo dalka, oo madaxweynaha dalka safarkiisa Eritrea iminka ula xiriiro. Arrinta ugu weyn ay tahay arrimaha ciidamada ku maqan dalkaas Eritrea oo sanadihii dambe waalidiintoodii ka cabanayeen. Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud ayaa waxa uu kala hadlayaa madaxweynaha dalkaas Eritrea Siyaas Afwerki arrinta ku saabsan ciidamada ku maqan Eritrea, qaabkii loo soo celin lahaa ciidamadaasi, iyo xogta rasmiga ah ee tirada ciidamada iyo weliba nolosha ciidamadaasi oo qaladhaan badan ay kasoo yeeraysay waalidiinta caruurtaasi ka maqan yihiin. Kulamadaasi ayaa waxaa leh madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Eritrea, waxaana fila Soomaaliya laga sugayaa warbixinta ku saabsan ujeedka safarka madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud iyo qodobka ku saabsan arrinta ciidamada, waxaana wada madaxweyne ama go-aanka ay ka wada qaataan.